السلام عليكم رمضان كريم. muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qiso oo dhacay xilligii nabiga iyo asxaabtiisii. waxaynu ka soo xiganaynaa buugga loo yaqaano calaa minhaaj nubuwah, waxaana qoray Adham Sharqawi oo ah qoraa Falastiini ah. haddii aad channelka ku cusub tahay nagu soo biir muuqaalkana like saar. mahadsanid. qisada koowaad, markhaatiyaasha alle ee dhulka jooga. waxay ahayd fadhi aad u cajaa'ib badan oo qurux badan. sidee ayuu u noqon weyday? waaba fadhi suubanuhu joogay ee saxaabadu waxay ku indhadoogsaneen wejiga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. aad ayay u nasiib badnaayeen. waxaa soo hormaray aas. saxaabadu si fiican ayay u ammaaneen. malaa waxay yidhaahdeen maalintaas marxuumku wuxuu ahaa saaxiib aamin ah, nin xaaskiisa u wanaagsanaa, wiil baari ah iyo daris deeqsi ah. kuways haysta ayuu dhexdhexaadin jiray, badanka sadaqad ayuu la bixi jiray oo masaakiinta wuu u wanaagsanaa. kuwa ku gafow iska cafin jiray, qalbigiisuna waxuu ahaa mid ku xidhan masaajidada. nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi way waajibtay. in yar kadib haddana aas kale ayaa soo hormaray. asxaabtiina waxyaabo xun ayay ka sheegeen. waxaa laga yaabaa inay maalintaas yidhaahdeen marxuumku wuxuu ahaa saaxiib khaa'in ah, nin xaaskiisa u xun iyo wiil caaq ah. waxa uu ahaa daris xun, qofka ka weyn muu ixtiraami jirin, kuwa ka yaryarna umuu naxariisan jirin. waddada masaajidka loo marana muu garanayn, iyaduna may garanayn. nebigu sallallahu alayhi wasallam haddana mar kale wuxuu yidhi way waajibtay. saxaabadii ayaa weydiiyey nebiga sallallahu alayhi wasallam, rasuulkii ilaahayow maxaad ka wadaa way waajibtay? wuxuu ugu halceliyey subanuhu, kii aad ammaanteen jannada ayaa ku waajibtay isaga, oo waxa laga wadaa wuu gelayaa yacni jannada. kii aad waxyaabaha xun ku tilmaanteenna naarta ayaa ku waajibtay, oo looga jeedo wuu gelayaa. waxaad tihiin markhaatiyaasha alle ee dhulka jooga. dhammaanteen maalin ayaa garbahan lagu qaadi doonaa, maxaa yeelay naf walba way dhadhaminaysaa geerida, oo kaliya waxaynu nahay un janaasado dib loo dhigay. oo waa kii Kacb ibnu Zuhayr lahaa, kullu bni unthaa wa in taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. miyaynu ka fikirnay waxa markhaatiyaasha eebbe ee dhulka joogay naga sheegi doonaan maalintaa naxashka laynagu qaadi doono? qof kasta oo aad maanta la macaamisho ama waa kuu markhaati ama adiga ayuu kugu yahay markhaati. arrinkan xusuusno mar kasta oo aad dadka la dhaqmayso. waxaad rabtidna iska ilow, balse marnaba ha ilaabin way waajibtay. maxay waalidkaagu kaa odhan doonaan? ma waxay odhan doonaan allahayow u dembi dhaaf, wuxuu ahaa wiil baari ahe? mise waxay odhan doonaan ilaahay baan ka magan galnay, ilaahay waad og tahay sida uu ahaa xadgudubkiisu? gabadhaadu maxay kaa odhan doontaa? ma waxay odhan doontaa allahayow wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan? mise waxay odhan doontaa allahayow xuquuqdii aan ku lahaa iiga qaad? carruurtaadu maxay kaa odhan doonaan? ma waxay odhan doonaan allahayow wuxuu ahaa aabbe cadaalad badan oo aan wiilashiisa ka doorbidin hablihiisa, ubadkiisuna u sinaayeen? mise waxay odhan doonaan allahayow wuu dulmiyey, wuuna kala doortay ubadkiisa, ammaanadiina wuu dayacay, tarbiyadeennana mu wanaajin? maxay deriskaagu kaa sheegi doonaan? ma waxay odhan doonaan allahayow agtaada deji daris wanaagsan ayuu ahaay? mise waxay odhan doonaan waynagaa ugu dambayntii ka nasanay dhiibtiisii iyo rafaadkiisii? qof kasta oo tununturooday oo aad toosisay gacantana qabatay waa kuu markhaati. ilmo kasta oo aad qof ka masaxday waa kuu markhaati. qof kasta oo faqiir ah oo arkay diirimaadka dhoola-caddayntaada ka hor diirimaadka lacagtaada waa kuu markhaati. qof kasta oo miskiina oo aad caawisay, mid gaajaysan oo aad quudisay, mid lunsanaa oo aad hanuunisay, mid la dulmiyey oo aad u gargaartay, dhammaantooduba waa kuu markhaati. sidaa darteed badso markhaatiyaasha, maxaa yeelay aaska berri waa kan maanta kula joogee. qisada labaad waxa weeye aw mukhrijiyahum, ma waxay yihiin qaar iga saaraya waddankayga? dhulka tin ilaa iyo cidhib waxaa hadheeyey baadi. ilaahay waa ka wax abuuray, balse sanamyo aan waxna arkayn waxna maqlayn baa la caabudayay oo addoommo loo ahaa, kuwaas oo la baryo loona mahadnaqo. dhiigga si fudud ayaa loo daadin jiray, dumarkana nolol ayaa lagu aasi jiray, dadkana suuqyada ayaa lagu kala iibsan jiray. intaa dabadeed ka naxariista gaarka ah naxariista wuxuu doonay inuu u naxariisto aadanaha. meel ka mid a dhulkaa barakaysan iyo agagaarka kacbadii sanamyadu ka buuxeen waxaa jiray nin keligii iskaga dhex jiray god loo yaqaano Xiraa. wuxuu u fiirfiirsan jiray cirka iyo dhulka. wuxuu ogaa diinta Quraysh inay baadi tahay, ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu ka weyn yahay, inuu diin ahaan uga raalli ahaado diintii ay Quraysh samaysteen. wuxuu si wanaagsan ugu diyaarsanaa si uu u gudoomo calanka bini'aadanimada oo uu u bedelo wejiga adduunkan baadidu hadhaysay. intaa dabadeed waxaa la gaadhay ammintii loo diyaarinayay. shumacii ugu horreeyey ayaa lagu shiday mugdiga arlada, kaasoo ahaa iqra' akhri. waxyigu aad buu u cuslaa. waxay ahayd xaalad argagax wadata. nebiguna sallallahu alayhi wasallam wuxuu aaday gurigiisii isagoo gariiraya, misna leh iidada. khadiija oo ah haweeneyda aan iyada oo kale laga helin taariikhda aadanaha ayaa dejisay oo qalbiga u qaboojisay. waxayna ku tali ilaahay baan ku dhaartay ilaahay kuma hoojin doono, maxaa yeelay waxaad xidhiidhisaa qaraabada,
waxaanad ka run sheegtaa hadalkaaga waxaad garib istaagtaa kuwa tabaalisan iyo kuwa la dulmiyey intaa dabadeed waxay u geysay in adeerkeed Waraqa bin Nawfal oo ahaa da' murti badan xambaarsan aqoon fiican ayuu lahaa Tawraadda Injiilka wuxuuna ku toosnaa diintii Nabi Ibraahim calayhi salaam nabigu sallallahu alayhi wasallam markii uu sheegay wixii dhex maray isagii Jibriil odaygii wuxuu sheegay inuu kan yahay waxyigii nabiyadiisa ka horreeyay u iman jiray iyo in ummadda nabigooda noqon doono wuxuu sidoo kale ku yidhi aad baan u jeclaan lahaa inaan noolaado ilaa laga gaadho xilliga ay dadka ka saari doonaan wadankaaga nabiguna sallallahu alayhi wasallam isagoo yaaban ayuu weydiiyay oo ku yidhi ma iyaga iga saareen wuxuu ku yidhi odaygii haa ninna ma keenin wax la mid ah waxa aad la timi ee waxyiga ah ilaa waa la dhibaateeyey waxaad moodaa in nabigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay maalinta weydiinayay waa maxay dambigan geystay lacagtan qaatay iyo dhiiggan daadiyay si layga saaro wadankayga ayaamuhu way socdeen taariikh nololeedkiisuna wuxuu noo sheegay in sababtii loogu dhibaateeyay ee wadankiisana looga saaray kaliya ay ahayd fariintii xaq ahayd ee uu siday maxaa yeelay markasta xaq uu taalimiinta wuxuu uga culus yahay buuraha maanta waxaynu nahay qaybo yar oo isaga ka mid ah dambaalkiisina wuu hadhay oo inaga muslimiinta sheegana sababta kaliya ay ummaduhu inagu dhibaateynayaan waxa weeye dhambaalka aynu sidno sidaa daraadeed waxa laynooga baahan yahay markasta oo ay adduunyadu ciriiri nagu noqoto markasta oo aynu aragno dalalka muslimiinta oo la go'doomiyay markasta oo aynu aragno warbaahinta oo diinteena waxyaabo xun ku tilmaamaysa taasi oo doonaysa inay damiso iftiinka islaamka markasta oo ay nagu tilmaamaan argagixiso iyo dib u dhac waxa laynooga baahan yahay inaynu isku qalbi qaboojinno siiradii xabiibkeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo dhibtii uu soo maray bal waxaad sawrataan isagoo ka soo socda godka Xiraa isna la gariirayay culayskii uu waxyigu watay waxaad sawrataan markii lagu dhagaxiyay Taa'if markii loo diiday inuu Maka soo galo markii ay sidaahdeen gaaladii Quraysh dhiigiisa u kala qaybiyay qabiiladii Quraysh markii uu dhiigga wajigiisa sharafta badan ka masaxay maalintii Uhud iyo markii ay gabadhii Yahuudiyad ahayd sumaysay dhib badan ayuu soo maray si aynu diin u yeelano sidaa daraadeed waxa laynooga baahan yahay inaynu goostambeedyada ku qabsano diinteena oo aynaan isla markaasina u jabin dhagarta xun ee gaaladu noo maleegayaan muuqaalkan hadduu ku cajabiyay like saar asxaabtada la sii wadaag oo sii faafi muuqaalkana intaas nooga yahay والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.